maalintaas wax aan caadi ahayn ayaa dhacay. qaybo ka mid ah mayska ma aysan isbedelin sidii caadiga ahayd. derbiyo hore u guuri jiray ayaa istaagay, wadooyin cusubise si lama filaan ah ayay u furmeen. ordayaashu way dareemeen iyagoo og in tani aysan ahayn wax iska yimid. markay kusii durkeen gudaha mayska, codad qariib ah ayaa ka soo yeeray mugdiga. dhawaq bir ah, qaylo hoose iyo gariir dhulka ah. garayfarisku way soo dhowaayeen. ordayaashu waxay bilaabeen inay dib u gurtaan iyagoo og in halis weyn ay soo socoto. Toomaas qalbigiisa cabsi ayaa buuxisay, balse cagihiisu ma istaagin. markii ay ku soo dhowaadeen albaabada, qoraxdu si degdeg ah ayay hoos ugu sii dhacaysay. codadkii garayfariska ayaa sii xoogaystay, hooska mugdiguna wuu sii balaartay. orodkii ugu dambeeyey ayaa noqday mid nolosha iyo dhimashada u dhexeeya. qaar ka mid ah ordayaashii ayaa si dhib leh u soo baxay, kuwa kalena waxay ku sigteen inay ku haraan. markii albaabadii xirmeen, dadkii galeydka ku noolaa waxay galeen habeen cabsi leh. Toomaas wuu badbaaday, balse waxa uu ogaaday in mays ku bilaabay inuu jebiyo xeerarkiisii hore. habeenkaas qaylo fog iyo dhawaaqyo bir ah ayaa ka yeeray derbiyada gadaashooda, kuwaas oo hurdo ka hor istaagay qof walba. iminkana waxaan ogaananaa in meeshaan koox dhakhtaro ah oo saynisyahano ah ay dadkan mesha keenan magacana ka tirtiraan. Teresa imaanshaheedu ma ahayn mid caadi ah. laga bilaabo maalintaas wax walba way sii xumaadeen. maysku wuxuu noqday mid khatar badan, albaabadiina mararka qaar ma xirmaan. garayfarisku waxay bilaabeen inay si joogto ah u soo galaan galeydka. cabsi joogto ah ayaa ku faaftay wiilasha. dagaallo yar yar iyo khilaaf ayaa dhex maray. qaar waxay doonayeen inay sii haystaan nidaamkii hore, qaar kalena waxay aaminsanayeen in wakhtigii sugitaanka uu dhammaaday. Toomaas iyo Teresa iyagoo wadaaga riyooyin isku mid ah, waxay bilaabeen inay fahmaan in galeydka iyo mayska ay yihiin tijaabo si ula kac ah loo sameeyey. xusuus googoon ayaa si tartiib ah u soo baxaysay. ereyga WCKD wuxuu noqday mid soo noqnoqda. Toomaas waxa uu dareemay in wakhtigu ka dhammaanayo. haddii aysan tallaabo qaadin, mayska laftiisa ayaa tirtiri doona dhammaantood. galeydka mar dambe ma ahayn meel la isku halayn karo. badbaadadu waxay u baahatay go'aan adag, mid dhiig iyo naf hurid ku dhisan. habeenkii ugu dambeeyey ee mayska, dadkii galeydka joogay waxa ay gashay xaalad cabsi daran. dhawaqa birta ee garayfariska ayaa ka buuxay gees kasta, qaylo iyo gariir ayaa dhulka ka baxay. wiilasha ayaa isdhex maray, qaar ayaa isku dayay inay iska difaacaan, qaarna way carareen. Toomaas qalbigiisu wuu deganaa, balse dareen culus ayaa ka buuxay. wax walba waa ka sii xumaadeen, waxna laga qaban waayey ilaa hadda. Teresa ayaa istaagtay dhanka Toomaas iyagoo is eegaya. wejigooda ayaa muujinaya daal, jahawareer iyo welwel. waxay garteen in hal tallaabo oo khaldan ay keeni karto dhimasho. maysku wuxuu noqday mid aan la saadaalin karin. dhabarka derbiyada ayaa dhaqaaqaya, wadooyinka waxay isbedelayaan mar kasta. codad qariib ah ayaa ka imanaya mugdiga, iyo nalal iftiin yar leh ayaa ku shidan meelaha qaar. Toomaas iyo Teresa waxay bilaabeen qorshe baxsi. waxay ogaadeen in haddii ay riyadooda iyo xusuuskoogan si dhab ah u fahmaan, ay heli karaan dariiq ka baxsan mayska. laakiin tallaabadaasi ma sahlanayn. waxay u baahnaayeen inay isugu dayaan marka garayfarisku aysan u dhoweyn, wadooyinka cusubna ay cad yihiin. wax kasta oo khalad ah waxay ka dhigi karaan uun dhimasho. markay bilaabeen orod, qaar ka mid ah wiilasha kale ayaa ka qayb galay. qaar kalena waxay go'aansadeen inay galeydka joogaa, iyagoo cabsi ka qaba waxa bannaanka ka jira. Toomaas qalbigiisu wuxuu ogaa in kuwa raacay ay halis galayaan, laakiin ma jirin waddo kale oo badbaado ah. maysku wuxuu noqday mid ka sii daran. wadooyin cusub ayaa furmay, derbiyo hore u furmay ayaa la xiray. qaybo ka mid ah ayaa u muuqday meel bir ah oo simaan, meel kalena waxay ahayd eelal mugdi ah oo. wiilashii iyo Teresa waxay ogaadeen in baxsashadoodu aysan dhammaad ahayn. waxa ay ahayd bilowga halgan cusub, mid aad u adag oo ay ku jiri doonaan tijaabooyin iyo xaalado khatar badan. habeenkii ugu dambeeyey ee galeydka, cabsi iyo qaylo ayaa ka buuxday dhulka. garayfarisku waxay u soo dhowaadeen galeydka. wiilasha oo dhan waxay isku dayeen inay iska difaacaan, qaarna way carareen. Toomaas qalbigiisu wuu deganaa, balse dareen culus ayaa ku sii jiray. wax walba waxay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn oo halis badan. Toomaas iyo Teresa waxay bilaabeen qorshahooda baxsi oo qoto dheer. waxay bilaabeen orod adag iyagoo dhex maraya taanelyada qarsoon ee mayska. codad qariib ah ayaa ka imaanaya mugdiga, dhawaqa birta iyo qaylo ayaa ku dhowaaday. waxay la kulmeen garayfaris, qaarna waxay la dagaalameen, qaar kalena si degdeg ah uga baxsadeen. Teresa waxay muujisay geesinimo, gacanteeda waxay ku haysay qalab fudud oo difaac ah. Toomaasna wuxuu ku tiirsanaa maskaxdiisa iyo feejignaan buuxda. markii ay gaadheen meel furan oo hore loo arkin, waxay heleen albaab weyn oo nal iftiin leh ka soo baxayo. waxa uu ahaa albaab ka baxsan mayska oo u muuqday fursad keliya oo badbaado ah. Toomaas iyo Teresa waxay dareemeen nafis, laakiin waxay garteen in halgan cusub uu hadda bilaabmay. albaabka markay fureen, waxa hortooda ka muuqday dhul ballaaran oo furan, nalal cad iyo dhir cagaaran. waxay dareemeen in masaka laga baxsaday, balse badbaadadoodu weli ma dhammaan. waxay arkeen dad hubaysan oo dhowr ah, kuwaas oo ku dhawaaqay in tijaabada la dhameeyey. markii Teresa iyo wiilashii kale la geeyey goobtaas, waxay arkayeen sawiro, qalab iyo warqado sharaxaya ujeedada tijaabada. waxay ogaadeen in tijaabada aysan ahayn keliya sidii loo tijaabin lahaa maskaxda, balse sidoo kale sidii loo heli lahaa dhalinyaro leh geesinimo iyo adkaysi aan caadi ahayn. waxay garteen in ay ka baxsadeen mayska, balse weli waxaa jiray cabsi iyo shaki. waxaa la ogeysiiyey in mayska iyo glada iyo tijaabadii ay ahaayeen mid ka mid ah imtixaanada waqt, waana hay'ad cilmi baarise. wax kasta oo ay ku arkeen waxay ahaayeen tijaabo si ay u eegaan adkaysiga maskaxda bini'aadamka marka uu cabsi iyo cadaadis la kulmo.